waa maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashada wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga mucaaradka cid uu ku jiray musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka togdheer uga sharaxaan xisbiga ucid cabdisalaam maxamed xaaji buraale iyo sidoo kale cabdiraxmaan jaamac ismaaciil ayaa waxay taageerayaashoodu socod luga ku soo mareen wadooyinka halbowlaha ee gobolka togdheer halkaas oo ay ku hogaaminayeen labada musharax waxaanay socodkooda ku tageen xarunta guud ee xisbiga ucid halkaasoo labada musharax kula hadleen taageerayaasha ugu dambeyn labada musharax cabdisalaam maxamed xaaji buraale iyo sidoo kale cabdiraxmaan jaamac ismaaciil oo u kala sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa waxay taageerayaasha kula hadleen xarunta guud ee labada musharax ku leeyihiin magaalada Burco halkaasoo ay taageerayaasha fariin ugu direen inay maalinta 13-ka bisha May ee codbixinta ay fartooda ugu hiiliyaan si waxqabad ballaadhan gobolka togdheer iyo deegaanada hoos yimaadaba ay uga sameeyaan maanta waxa weeye maalin waxa weeyaan aan la ilaawi doonin waa maalin aad muujiseen taageeradiina miisaanka leh waxa weeye maanta taariikh baa ayaa samayseen haddii ilaahay ka dhigo waxa weeye 13-ka Mayna taariikh noocaas oo kale baa dhici doonta sidaan filaya insha allahu tacaala waxyaalaha noo qorshaysan inaanu qabanno oonu degmada Burco iyo gobolka togdheer ka qabanno waxa weeye inaanu gobolka iyo degmada horumar ballaadhan ka samayno haddii ilaahay ka dhigo inaanu ka qabanno xagga waxbarashada wax ka qabanno xagga biyaha wax ka qabanno xagga caafimaadka wax ka qabanno haddii ilaahay ka dhigo waxbarashadaan tayayn doonaa haddii ilaahay ka dhigo haddii ilaahay nagu guuleeyo waxbarashadaan tayayn doonaa burco waxaa ballana insha allahu tacaala burco inaanu qurxinno insha allahu waxaan dhisi doonaa wadooyin wanaagsan baan dhisi doonaa haddii ilaahay ka dhigo hantida ummadda ayaan ilaalin doonaa annagoo mataqaanaa ee dakhliga degmadana kor u qaadi doona haddii ilaahay ka dhigo ballanteennu waxa weeye 13-ka May 13-ka May weeye taageeradiina aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa taageeradiina insha allah waxaan idinku bedelnaa waxqabad waxqabadkaasoo ah mid ummadda wada gaadha haddii ilaahay ka dhigo xubin baarlamaanka doonayo weliba aan doonayo baarlamaanka meel fiican baarlamaanka qura iska fadhiista ma rabno kursiga sare meel waxyaabaha ugu horreeyaan samayn doona waxaa ka mid ah inaynu dalka iyo dadka ugu adeegno sharci fiican u samayno waxaynu ka shaqayn doonaa inay dowladda cadaad isku saareen inay dowladdu samayso inay ictiraafka dalka si fiican u raadiso waxaan ku dabageli doonaa ictiraafka dalka waxaan ku dabageli doonaa sida maxali hantida ummadda loo ilaaliyo sharciga waddanka waa adkaynaynaa waxbarashada waa ka shaqaynaynaa waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu intii karti iyo tabar iyo taya aanu leenahay aan u soo jeedinay waxqabad ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha goobjoog oo ahaa islamarkaana taageersan labada musharax ee kula sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada cabdisalaam maxamed xaaji buraale oo astaantiisu tahay 101 iyo sidoo kale cabdiraxmaan jaamac ismaaciil oo astaantiisu tahay hangoolka waxaana sheegay inay maalinta 13-ka bisha May ay codkooda isla garab taagi doonaan taageerayaasheennan cabdisalaam maxamed buraale iyo jamaal jaamac yare aynu sidaynu u taageersanay si ka sii dardar badan aynu u taageerno nimankaasi waa niman mutacallimiin oo aqoon-yahanaa niman adduun inoo soo doontay maaha waa niman inoo soo gurmaday gurmadkeenna waa inaynu garannaa oo raacnaa si ay inooga saaraan jahliga iyo madowga iyo biyola'aanta iyo waddoxumada dhammaan taageerayaasha waxaan ka codsanayaa maalinta maxaan idhaahdaayeyen 13-ka bisha inay diyaar ahaadaan oo codkooda diyaar lahaadaan siday ugu hiiliyaan musharaxiintooda oo ay u soo saaraan waxaanu musharaxiintan u soo xulay aqoon-yahanada inay ummaddan jiilkan wax ka bedelaan inay bilicda magaalada wax ka bedelaan inay nolosha bilaadanka dadka wax ka bedelaan codkeenna iyo cududeenna iyo magaceenna waa mid labadaayna waa inaanu taageerno waa inaanu cod ka siino laba jaamici laba ninaan soo jeesanaynin xilkooda inaga hananaaya ayaynu maanta bilicda u taaganahay inaynu soo saarno diyaar mownahay in codkeenna siino diyaar mownahay waa laba hanad waa laba aqoon-yahan waa laba nin aynu ku cilbaxayno inaynu codkeenna siino diyaar mownahay sida aynu maanta u taageeray aynu ugu ciyaaray ayaa loo baahan yahay inaynu ugu codayno waxaan leenahay soo dhowaada dadku waa dadkiinni suulkana idinkaa iska leh waa cabdiqani baafa telefishinka star t v magaalada burco xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego moobaylkaaga somtel
بان حسابت فرانية حرفضها وحصوصار حنانكي بلوشدة حيركونا إسلام يومان تكوح السليه لغالا عكتها دهبشيل بانك إترناشنال كفرو دهبشيل بانك إترناشنال أكون نظر كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفسمن أكاون كحرا أكاون كاقة دهبشيل بانك إترناشنال أذيك عصري جاه إيد دهب أذيكو استعمالي موبايل كاقة سمتل وحال أذيك إيد دهب لعقو قدري كتا أكاون كاقة لعقنا لقاقة صدري كرو ستو سنة وقال صعون كرتيد لغدقاقة أكاون كاقة دهبشيل بانك إترناشنال كو استعمال موبايل كاقة سمتل أذيك عصري جاه 4G وحواريهيسو آدو سرية كنا استعمال ميلكستي مركستا فيديو كول 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group